maalinta sabtida ah ee lagu soo aadan waxa garoonka Wembley ee magaalada London Food isku dari doona labada Manchester oo ku tartami doona koobka furitaanka horyaalka dalkaasi ee Premier League. Labadan kooxood ayaa hore ugu soo tartamay koobka dalkaasi ee loo yaqaan FA Cup, waxaana ku soo guuleystay kooxda Manchester United. Koobkan furitaanka ayaa waxa markasta ku loolama labada kooxood ee kala haysta koobka FA Cup ka iyo horyaalka dalkaasi. Man City waxa ay horyaal tahay sanadkii 4-aad oo xidhiidha, waana taariikh aan hore loogu qorin horyaalka dalka Ingiriiska oo lagu tilmaamay mid duwan horyaalada qaaradda Yurub. Si kastaba ha ahaatee, Man City waa ay sameysay taariikhdan iyada ayaana loo qoray. Koobka furitaanka ayaa lagu tilmaamaa mid nasiib darro ah oo kooxdii ku guuleysata waxaa la sheegaa in ay waayisay horyaalka dalkaasi, balse Man City iyadu waa ay beenisay mar hore iyadoo ku geerartay hakaraame sheegina habaar laygu kari waayey. Horyaalka dalka Ingiriiska ee bilaaban doona ayaa sanadkan u eeg mid ay bidaaruhu ku tartami doonaan, oo maxaa yeelay kooxihii waaweyna oo idil waxa hogaaminaya tababarayaal xiran. Xasan Baradu Cali, CBA TV, Hargeysa. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.